waxaan rabaa maanta waa maalin taariikh ah oo xaqiiqdii aan dhihi karno maalmaha ugu qiimaha badan ee soo mara dalkan ayay ka mid tahay sababtana waxay tahay dawlad walaala oo gacala oo saaxiiba ayaa dadka Soomaaliyeed ee ku jira halganka dib u xoreynta khawaarijta dalka looga xoreynay inta diigna ku deeqeen wiilal iyo gabdhana ugu deeqeen haddana maanta soo raaciyay waxa laala wixii ay heli kareen oo agab agaadiid hadduu yahay iyo hadduu hub yahay iyo haddii tahay in la daweeyo dhaawacyadii wax ku gaareen khawaarijta ay ku dhibaateeyeen inay dalkooda u qaadaan ha noqoto intaas ayay isugu keena dareen waxaad dareemi kartaa saaxiibtinimada iyo walaaltinimada qiimaheedii marka aad duruufaha kala duwan aad soo marto dowladda kenya oo awalba lagu yaqiinay inay shacabka soomaaliyeed iyo dadka soomaaliyeed ay u gurmato ay soo dhaweydo oo ay marti gelido maanta mar labaad ayay haddana muujisay inay shacabka soomaaliyeed iyo dadka soomaaliyeed iyo dowladdoodu ay garab taagan tahay waxaan ka mahadcelinaynaa wax walbo oo ay ku bixiyeen qarannimadan oo ay ugu horeyso dib u dhiska dowladnimada wixii ay horey ugu bixiyeen haddana halgankan ay ku bixinayaan waa uga mahadcelinaynaa waxaan leeyahay walaalkayga aadan ee go'aansaday inuu dadka soomaaliyeed maalin dhammaystiran la qaato taasoo muujinaya in gacalnimada iyo walaalnimada iyo saaxiibtinimada ay tahay waxa ugu dambeeya ee ummadii ay sasiiso waa kaaga mahadcelinaynaa imaashaaga waana kaaga mahadcelinaynaa deeqda aadna soo gaarsiisay dadka soomaaliyeed way garanayaan qofka waqtiga adag ag istaaga iyo qofka hakrada way kala garanayaan waxaan rajaynayaa jiilasha soo socda iyo annagaba inaan ka abaalgudno haddaanan ka abaalgudi weynana aan sheeg sheegno ayaa naga go'an aada u mahadsan tihiin dowladda kenya shacabkeeda madaxdeeda iyo dhammaan xubnaheeda kala duwan waa u mahadcelinaynaa